waxaa maanta magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu wadaa in lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 19aad ee Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle taalana magaalada beledweyne. Doorashadani ayaa la doonayay in la qabto shalay galab, balse dib u dhac ku yimid qabashadeeda, iyadoona maanta loo madalsan yahay in ay dhacdo, waxaana hadda socda diyaar garowgii ku aadanaa doorashadan. Kuraasta maanta doorashadoodu lagu wado inay ka dhacdo magaalada beledweyne ayaa waxay kala yihiin hab 11 iyo hab 63, waxaana kursi ka mid ah kuraastaasi u tartami doona musharaxiintii ugu badnaa, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 9 musharax. Doorashada kuraastan ayaa dhowr jeer dib u dhacday sababo la xiriira culays siyaasadeed oo ka jira. Kuraastani waxaana xusid mudan in xalay maamulka Hirshabeelle iyo guddiga doorashada ay dib u dhigeen in doorashada ay dhacdo sababo la xiriira in ay tixgeliyeen duruufo iyo arrimo farsamo dhinacyada ah. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.